gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil maxamed aadan jirdi uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay caafimaad darrada ka dhalan karta markab ku soo xidhay dekedda berbera markabkaasi oo ay saaran yihiin ku dhowaad 80 qaxoonti ah oo ka soo cararay dhinaca dalka yemen ay dagaaladu saameeyeen xilli dunidu si weyn uga cabsi qabto xanuunka sida ba'an u fidaya ee coronavirus waxaanu gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ku eedeeyey inaanay iswaafaqsanayn khudbaddii uu ka jeediyey ka hortagga xanuunka coronavirus iyo dhayalsiga qaxoontiga ku soo qulqulaya somaliland oo dhibaato caafimaad oo saameyn leh ku keeni kara shacabka somaliland in ka badan 100 oo dal caalamka ah runtii laga helay oo maanta waddankii maanta caalamkii socodkii aafeeyey runtii marka hadaan soo noqdo somaliland shalayta madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland wuxuu sheegay inay waxooga yaalaan amaba haddee xukumaya ayaan xuduudaha soomaa xuduudaha ay wadamada jaarka ay la leenahay ama meelaha midla airbowdada iyo meelaha laga soo dego inay geeyeen rugo caafimaad ama tiimam caafimaad u baara runtii maanta berbera taasoo isleeyahay gobolka saaxil arintaa wuu ka qatan yahay ama madaxweynuhu dee runtii madaxweyne aan oran karo arinta xaaladda gobolka saaxil ka jirta iyo hadalkaagii shalay isma waafaqsana tay 17 tahay march waxaa taagan doon iyo markab sidaa ugu yaraan 80 qof oo muhaajiriin ama qaxoontiya oo yamaaniya kuwaasoo maanta taagan oo kasoo degay dekedda berbera runtii waxaan oran karaa waqtigan xasaasiga ah ee dunida isu socodkii iyo maanweyn isloofkii oo noqday mushkiladda waa ayaan darro in mujtamac intaa leeg oo aynaan hubin caafimaadkiisa iyo hadee aan lagu kalsoonaan karin in laga soo dejiyey maanta 80 qof gobolka saaxil waa ayaan darro oran karaa sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in maareeya ku-xigeenkii hore ee dekedda berbera xilka qaadistiisa ay sabab u ahayd waraaq uu u qoray oo ku saabsanayd in qaxoonti aan laga soo dejin karin dekedda magaalada berbera taas beddelkeedana uu ka cadhooday gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha somaliland cabdikariin xinif islamarkaasna uu ashkato uga gudbiyey madaxweynaha somaliland ashkatadaasi oo ku saabsanayd qaxoontiga la mamnuucay degitaankooda magaalada berbera taasina ay sabab u noqotay xilka qaadista amaareeya ku-xigeenkii hore ee dekedda berbera mas-uulkaasi oo fulinayay amar iyo waajibaad shaqo oo uu qaranka u hayay balse uu sheegay in la dhaafsaday dhaqaale islamarkaana la yska indhatiray caafimaad darrada ka soo gaadhi karta shacabka somaliland waxaa la sheegayaa sida warar xoogaalina soo gaadhayaan maareeya ku-xigeenkii hore warqad uu ku qoray arrintaa lafteeda in lagu dacweeyo ninka xinifa haysta hay-adda qaxoontiga inuu ku dacweeyey isagoo eegaya dheef iyo dhaqaale maanta waa ayaa darro ayaan oran karaa in maanta masiirkii ummaddan iyo caafimaadkoodii la siista dheef iyo dhaqaale lagu bedesho runtii madaxweyne xaaladda ka jirta gobolka saaxil wixii aad shalayto sheegtay way khilaafsan tahay runtiina waxaan oran karaa halkan waxa dhacday dhowaan isbitaalka berbera inay ugu dhinteen dad ugu dhinteen oxygen la'aan oo waxa loogu yahay bulshada reer Soomaaliland ama bulshada reer Saaxil ay ugtay ka dhalisan tahay weeye markay sidaa tahay waxaan leeyahay madaxweyne khudbadaadii shalay iyo qaxoontigan maanta tiradaa leh halkan maraya isma waafaqsana ayaanu ku leenahay madaxweyne geesta kale gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil maxamed aadan jirdi waxa uu sheegay in maareeyihii shirkadda dbwell ee dekedda berbera master tuuba jay uu xilligani ku karantiimaysan yahay hoteelka uu ka degan yahay magaalada berbera xilli uu ka soo noqday safar dhinaca dabadda ah uu ku tegay dalka thailand oo uu dhalashahaan ka soo jeedo kaasi oo muddo 7 ku jiray qolkiisa waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya sida aanu helayn wararka aanu helaynan soo gaaraya ay sheegayaan
maareeyaha shirkadda DP World Superchai wuxuu todobaciso karantiin ku yahay ku karantiimaysan yahay iskaantay feed hotel berber soo ku soo kicitay wiil ka hor ama ka yimid Thailand sida ay daraasaduhu sheegayaan wadankan Talyaaniga runtii waxyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado xanuunka ilaahay laga nabad geliyay waxa ugu badan fingerprint ama meelaha shaqaaluhu ay farta saarayaan ee waqti maarta haadirka shaqada taasoo si loogu heesho kun in ka badan oo shaqaala ah magaalada xeebada Berbera oo weliba waqtiga la xagaayo cimilo kulul lagu jiro oo ay dadku dhidisan yahay ya ay wax weyn isticmaalaan fingerprint ay oo ay wax weyn jadwalka shaqada iyo haadirka shaqada ay ku isticmaalaan taas way noognahay mar walba in khadkii dabadu ku furay hayo shaqaalaha jaaniba mar walba imanayaan iska soo daba dhacayaan shafa alnahada ee dekeda lisaysa maal walba dad u leeshay Aasiya oo shaqaal ah bay ka kaayay ka soo rogan airbodada iyo dekeda ayadoo caafimaadkooda meel lagu hubiyay aanan ogeyn dadkaasina waxay calaad u soo galaan diyaaradda hoosteeda laga soo qaada gawaadhi markaas aan lagu keenay saydka shaqada iyo berbeday gobolka saaxil goob caafimaad lagu caafimaad oo baadhol lagu eegay waqti karantiin lagu karantiinay la siiyay ma jiro eeshiina waa meel ugu badan cudurka corona virus ilaahay ay naga nabad geliyay waxa la leeyahay madaxweyne arintaas ay noqon mid afka oo aad ka tiriyaa han noqoto mid practical loo arko ahmed